madaxweyne xasan sheekh oo faahfaahin ka bixiyay laba arin oo muhiim ah. Soomaali horley oo qirtay ku lug lahaanshaha fadeexadii Minnesota, Jubaland oo jawaab la yaab leh ka bixisay diyaaradii laga soo celiyay gedo, Mareykanka oo $100 milyan dul dhigay injineer qaraxyada u sameeya Shabaab, iyo waliba sidoo kale faahfaahin ku saabsan hoobiyo ku dhacay guri ku yaala Bariga iyo khasaaraha u geystay sarwaada maqaalasiisa Gray oo qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Haddii taa markii kugu horreysay YouTube-ka soo booqatana, fadlan subscribe oo gambaleelkana furo ku mahadsanidiin. Aynu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay martida 14-aad ee shirka IGAD ayaa ka hadlay guulaha amni iyo siyaasadeed ee ku tallaabsatay dowladda Soomaaliya iyo halganka dalka laga xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay si loo nabadeeyo dalka in dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin muhiim ah oo lagula dagaalamayo kooxda xadgudubka ah ee Al-Shabaab, lagana saaray dhul baaxad leh oo ka tirsan gobollada shabeellooyinka Hiiraan, Galgaduud iyo Mudugga. Waxaa intaasi ku daray inay nabad iyo nidaam dowladeed ay ku noolaanayaan degmooyin ay kooxdu cadaadis ku haysay muddo 15 sano ah. Madaxweynaha ayaa xusay in deegaanada iyo degmooyinka laga saaray Al-Shabaab ay ka socdaan mashaariic horumarineed oo lagu dhisayo adeegyada bulshada lana xoojiyay ammaankooda, taasi oo suuragalisay inaysan argagixisadu dib ugu soo laaban. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale madaxda IGAD la wadaagay in dowladdu tallaabooyin u qaaday dhinaca horumarinta nidaamka dowladeed, iyadoo la joogteynayo kulamada golaha wadatashiga qaranka ayna qabsoomeen ilaa 6 kulan tan iyo intii oo xafiiska Villa Soomaaliya dib ugu soo laabtay. Shirkii u dambeeyay ee golaha oo qabsoomay 24 ilaa 27 Mey ayuu xusay madaxweynuhu inay ka soo baxeen go'aanno muhiim ah oo ay ku jirtay in doorasho qof iyo codda dalka loo diyaariyo, islamarkaana golayaasha dowladda ay ka shaqeynayaan hirgelinta heshiiskaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa garab istaag u muujiyay dalka aan walaalaha nahay ee Suudaan oo ay colaadi ka socoto, waxaana madaxda dalka ku jira urur goboleedka IGAD ku booriyay inay qaataan doorkooda nabad ku soo dabaalida dalka Suudaan iyo meelaha kale ee xasaraduhu ka jiraan. Dhanka kale, xeer ilaaliyaha Mareykanka Andrew Mistelrooy ayaa talaadadii sheegay in Cabdulqaadir Cawaale oo ka mid ah eedaysanayaasha kiiskii la xiriiray musuqmaasuqa barnaamijkii nafaqeynta carruurta uu qirtay dembigii lagu soo eedeeyay sida ku cad qirashada eedaysanaha iyo dokumentiyada maxkamadda. Cabdulqaadir Cawaale oo 50 jir ah ayaa qirtay in laga bilaabo Abriil 2020 ilaa 2022 uu si bareer ah uga qayb qaatay qorshe been abuura oo ku lunsaday malaayiin dollar oo ah barnaamijka nafaqeynta carruurta ee dowladda federaalka, ayaa loogu yeeray bayaan ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta Mareykanka ee gobolka Minnesota. Cawaale oo si been abuur ah u sheegay in isagoo adeegsanaya ganacsiga uu qeybiyay in ka badan 3.6 milyan oo cunto ah gobo kala duwan oo ku yaalla Minnesota, taasoo dhan 11.8 milyan oo dollar oo been abuur ah ayuu raaciyay bayaankan. Xeer ilaalinta ayaa intaa ku dartay inuu shalay kahor qirtay garsoore Nancy E. Brussels xal dambi uu ahaa inuu qayb ka ah musuqmaasuqan, isagoo u ogolaaday inuu bixiyo lacag dhan $2,226,200 iyadoo oo dhageysiga xukunkiisa la muddeeyay waqti kale. Todobaadkii hore, Maxamed Cali Xuseen iyo Luul Bashiir Cali oo ah lamaane degan magaalada Faribault ayaa qirtay doorkii ay ku lahaayeen mashruucan oo ay dowladda Mareykanka ku sheegtay in lagu lunsaday $2,100,000 intii lagu jiray masiibada COVID-19, sidoo ku dhawaaqay xeer ilaaliyaha Mareykanka Andrew Mistelrooy. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubaland Maxamuud Sayid Aadan oo wareysi siiyay BBC-da ayaa war la yaab leh ka soo saaray is-hortaagii shalay lagu sameeyay diyaaraddii 8 gudoomiyaha cusub ee gobolka Gedo kadib markii laga soo celiyay garoonka diyaaradaha degmada Garbahaare. Sayid Aadan ayaa sheegay in diyaaradda aan la soo celin balse uu damay gacankii laga hayay, taasoo ay keentay inay weysay xiriirka garoonka kadibna ay soo laabatay. Maanta diyaaraddii baxday gacankii laga hayay ayaa la damiyey ama ka damay oo batri la'aan ayuu ku dhacay. Marka diyaaraddii markay weysay xiriir garoonka ayay dib u noqotay, ayuu wareysiga ku yiri madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubaland. Sidoo kale wuxuu farriin u diray siyaasiyiinta Gedo ku sugan oo
ku eedeeyay inay isbaara dhigteen gobolka inay ka soo horjeedaan horumarka bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo hadalkiisa sii wata ayaa u baaqay siyaasiyiinta mucaaradka inay sugtaan doorashada haddii ay rabaan isbeddel. Siyaasiyiinta roolkooda waa inuu ahaado isbeddelka Jubbaland oo ay raadinayaan. Haddii uu xilliga dhammaado, doorasho ayaan qabanaynaa, waa inay tartamaan, laakiin isbaaro inay gobolkaasi dhigtaan oo ummadda gobolka lugooyaan wax macnaha oo ay sameynayso ma jirto, ayuu hadalkiisa sii raaciyay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in guddoomiyaha cusub ee Gedo, Cabdulaahi Cabdi Jaama, tegi doona Garbahaari, ayna diyaar u yihiin bulshada deegaanka. Guddoomiyaha waa tagaya bulshada dadka deegaanka, waxgaradka iyo maamulka heer degmo iyo heer gobol diyaar ayay u ahaayeen, ayuu sii raaciyay. Xaaladda Gedo ayaa mar kale soo laba kaalaysay kadib markii uu dhowaan maamulka cusub gobolkaasi magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Islaame Axmed Madobe. Dhanka kale, dowladda Mareykanka ayaa $5 milyan dul dhigtay madaxa sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasi oo magaciisa lagu sheegay Cabdulaahi Cusmaan Maxamed oo loo yaqaan Injineer Ismaaciil. Barnaamijkan abaalmarinta cadaaladda Rewards for Justice RFJ ee waaxda arrimaha dowladda Mareykanka ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in $5 milyan la siin doono cid kasta oo keenta akhbaar hogaamin karta aqoonsiga ama halka uu ku sugan yahay ninkan. Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in Cabdulaahi Cusmaan Maxamed uu yahay injineer khabiir sare oo Al-Shabaab u sameeyay qaraxyada. Sidoo kale waxaa warbixinta lagu sheegay in sidoo kale uu yahay la taliyaha hogaamiyaha guud ee kooxda Al-Shabaab, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay dowladda Mareykanka. Mareykanka ayaa sidoo kale intaasi ku daray in Cabdulaahi Cusmaan Maxamed uu sidoo kale yahay madaxa waaxda warbaahinta Al-Shabaab ee Al-Kayb. Ma haysaa macluumaad ku saabsan Cabdulaahi Cusmaan Maxamed, ayaa lagu yiri warbixinta uu soo saaray Mareykanka. Waxaa kale oo Mareykanku ballan qaaday in qof kasta oo keena xogtiisa la qarin doono, islamarkaana lagu wareejin doono lacagta abaalmarinta ee la dul dhigay Cabdulaahi. Mareykanka ayaa horey sidan oo kale lacag u dul dhigay hogaamiyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana ugu dambeeyey oo $5 milyan la dul dhigay Cali Maxamuud Raage oo loo yaqaan Aldheere, islamarkaana ka tirsan madaxda sare ee kooxda Al-Shabaab. Aldheere ayaa afhayeenka Al-Shabaab tan iyo bishii May ee 2009-kii, sidoo kalena waa hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda. 5 Janaayo 2023, dowladda Mareykanka ayaa waxay $10 milyan ugu yaboohday inay siin doonto cid kasta oo keenta hogaamin karta in lasoo xiro ama dembi lagu helo Macalin Eyman oo ah hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Mareykanka ayaa sidoo kale 13 Janaayo 2023 ku dhawaaqay abaalmarin lacageed oo gaaraysa $10 milyan oo la siinayo cid keenta xog ku saabsan Maxamuud Cabdi Aadan iyo dadkii kale ee mas-uulka ka ahaa weerarkii hotel D2 ee 2019-kii ka dhacay magaalada Nairobi. In kale, wararka laga helay gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in ciidamada ATMIS ay madaafiic ku garaaceen deegaanka Bariiri ee gobolkaasi, kuwaas oo waxyeelo kasoo gaartay dad shacab ah oo ku dhaqnaa gudaha deegaankaasi. Mid ka mid ah madaafiicda ayaa lagu soo waramayaa inuu ku dhacay guri ay degnaayeen dad shacab ah oo ku yaala halkaasi, waxaana ka dhashay khasaare u badan dhaawac. Sida uu sheegay mid ka mid ah ehelada dadka waxyeelada soo gaartay, waxaa guriga uu ku dhacay hoobiyaha ku dhaawacmay hooyo, aabe iyo 3 caruur ah oo ay dhaleen. 5 qof ee qoyska ayaa haatan lasoo gaarsiiyey gudaha magaalada Muqdisho si looga dabiibo xaaladooda caafimaad. Sidoo kale waxaa burbur xoogan uu soo gaaray guriga ay degnaayeen qoyska u ah danyar, taasi oo uga sii daraysa dhibaatada soo gaartay dadkaasi. ATMIS ayaa lagu eedeeyey inay maqribadii urto madaafiye, taasi oo ay walaac ka muujiyeen dadka deegaanka oo haatan uu khasaare soo gaaray. Dhinaca AMISOM ayay ka yimaadeen madaafiicda waxba iska turtuuraan maqribadii, ayuu yiri mid ka mid ah ehelada oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada ATMIS oo ku aadan dhacdadaasi lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen iyagu. Maaha markii ugu horreeyay oo ay ATMIS waxyeelo u geysato dad shacaba, waxaana marar badan lasoo wariyay dhibaatooyin ay ciidamadooda ka geysteen Soomaaliya. Si kastaba, dhacdan ayaa ku soo aadaysay xilli dhowaan magaalada Buulamareer lagu laayay ciidanka Uganda kadib weerar culus oo ay ku qaadeen xoogaga Al-Shabaab. Daniel Muqaalkiina, intaasi ayuu ka egyahay muuqaalkan muuqaal xiga. Intaanu ku kulmi doono sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.